Siyaasiyaha xilka ra'iisul wasaaraha dalka Mahdi Maxamed Guuleed Qadar ayaa waxa uu kulan la qaatay guddigii loo xilsaaray baarista falkii ka dhacay xabsiga dhexe. Guddigan ayaa waajibaadka loo xilsaaray waxaa ka mid ahaa in iyagoo gudanaya waajibaadkooda ay si joogto ah ula socodsiiyaan kusimaha ra'iisul wasaaraha baarista ay wadaan. Wasiirka wasaaradda cadaaladda dowladda federaalka Soomaaliya ayaa waxa uu ka warbixiyey kulanka iyo waxyaabihii looga wada hadlay. Guddigii ra'iisul wasaar ku-xigeenka ahna siyaasiyaha xilka ra'iisul wasaaraha shir guddoominayay. Guddiga waxaa ka soo qayb galay guddiga dhan, waxaa looga hadlay sidii loo samayn lahaa baaritaan dhab ah dhacdadii ka dhacday xabsiga dhexe. Waxaan kala qaadanay jadwalkii baaritaanka iyo habkii loo samayn lahaa. Waxaan magacaawnay guddi farsamo oo arrintan ka shaqayn doono. Waxaan rajaynaynaa in guddigan shaqo ballaaran iyo baaritaan ballaaran ka qabto shaqadii iyo shaqaaqadii ka dhacday xabsiga, soo gudbiyo guddigan waxyaabihii ka ratimi lahaa faldembiyeed ahaataa iyo dabacsanaan ahaataba wixii meesha ka dhacay in guddigan soo diyaariyaan. Waxaan lagu ballamay 10 bire oo ku qorneed dhikriitidii ra'iisul wasaaraha gudahood in baaritaan hufan guddiga keenaan. Guddigani shaqadiisa waa bilowday. Saacad Taatu, SBC Muqdisho.